kulankani oo ka dhacay deegaanka Madogaashe ayaa waxaa soo qaban qaabiyay odayaasha dhaqanka ee Beesha Geedi Cali iyaduna ay ku doorteen isla markaana ay ku caleemasaareen mudane Cabdul Qayyum Sugo inuu u tartamo kursiga xildhibaanka golaha deegaanka ee MCA ee deegaanka Banaane sanadka 2022-ka. Qaar ka mid ah odayaasha halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in markii ay dhinaca kasta ay ka eegeen Cabdul Qayyum Sugo in ay u arkeen inuu yahay nin dhalinyaraha isla markaana ku habboon waxqabadka deegaanka isla markaana saasi awgeed ay ku taageereen iyagoona ugu baaqay shacabka deegaankaasi Banaane kasoo jeeday in ay sanadda 2022-ka ay la qaadaan ama ay la doortaan musharaxan da'da yar oo ay sheegeen inuu yahay nin isagu wax badan ka qaban kara sida uu sheegay deegaankiisa uu kasoo jeedo. Banaane ayaa fadhi weyn ka dhacay, waxaan dhahnay laba qoys oo hoosay ahaayeen aad soo heshiiyaan faalaheeda isqaban waayeen, gaarsay tageen way isqaban waayeen, Banaane lagu noqday waa la isqaban waayey, labadii lafood ayagoo maaragtay labadii beelood ayagoo wataan noo imaadeen Madogaasho, walaalyada ayay noo dhiibteen, markan wayna wakiisheen, waxay dhaheen walaalayaalow annaga ilmihiinaan nahay noo taliya. Anaga taladii haddii aan dhexgalnay muddo waxaan u malaynaa bil iyo bar arrintan socotaa. Waxaan aragnay ninka walaalkay ama wiilkayda Yaasiin maaragtay muddo badan cidda reer Geedi Cali saddexdeeda lafood oo jilbaha u laabteen in kursiga la geeyo la dhaco ilaahay oo muu qorin, dhib baa lala maray, xabis baa ka dhacay, dad baa la deldelaaday. Waxaan aragnay bal Yaasiin ninka yar oo ina Sugo Noorow ayaa soo istaagay, markaa yarkii ayuu ciddii aragtay bal wax cusub caalinka jecele bal nin guddi usbaxa waqti badan arintan la jeedo walaalin dibda hadii gaabla maad meeloodba walaalay inshaan dhada walaalay ya haytee gadgadiin intaan gadiini wali iska afgaroni walaalkan Yaasiin inuu safartan isku hel usna sida faatixa afar faatix ayaan qaadni inuu isbirid bana garab sirmo oo maarta ilanka walaashaha ishadhisa Huseen Ibraahim markaas ku dambe la qabad karo una la qabana us Omar wad mar bilayn ku tabaana inuu isa afar faatix qaado walaalnimo us maarta unin un ka sheegada Huseen ka sheegada in haddana la garab isla garab sirmo barhiyay waqtiga mudilla deero ilaahay inay guuleeyoon in isu haddana ma artaay wal alla walaagay la raadi kor Huseen la raadi soolin ku tabna oo ma artaay wal lang wal dhin lahayn ya gudiga intuu gud gudiin ya arintaas in la nagatay intaas ma arta fatahada in isu ka qaal walaalkan Huseen ma artaay in ma arta Huseen duqaal qaal in ma artaay arintaas ah gudbin taa ogaasa gudiga geeda aadna ahayn oo mudane Cabdul Qayyum Sugo Noor ayaa isagu hore waxa uu shaac uga qaaday in uu wax badan ka bedeli doono horumarka deegaanka, isaguna sheegay inuu kaashan doono shacabka deegaankiisa. Waxaa la rabaa qof maaragtay maanta aqoon leh oo Ilaahay ahaan, because adigii liibaan ma gaaraysid haddaad Ilaahay horumarsino. Waxaa la rabaa qofka pilotka hadduu uu diyaarada kora oo maaragtay uu duulin rabo inuu maaragtay nin diin soo bartay oo ducada markuu galaayo oo dhaho subxaana alladii saqara lana hada oo ducadaas aqaan. Taasna waxay ku imaanay inaan maaragtay iskuulaha integration aan badino ee ilmahaynu markii qalin jabinayaan dad oo diintooda iyo maadiga aqaanaan ay noqdaan. Taas waa arrin muhiimsan oo zaa'id in loo fiirsado, in loo fiiriyo weeyaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed Cabdi Bootan, idaacad Radio Salaam, magaalada Mombasa.